waryaare reeskumaan subax wanaagsan هيا ساكا يا وحورة ساكا يا هيا ساكا أنا هيا صار ميسك صار مال لي هذا هدفتمو يلا أسخري أيا تدوبات كي دويت إلا هذا وحي سكدي لي ما ملكي سومالي لان يا ما ملكي بوتلان وحي سكدي لي أنا أنو قرن ويا اسكو هايستان يا وركا وحفافا هنا نقصين كرا وحي سكدي لي يا وحواي إلا سغاشن كي سومالي وحي سكدي لي إسلي حد اللي سكدي له يالي ورقبا دوارون تهدي إلا أي سغاشن كي وحي اللي سكدي لي كرسي سلطانو هانتي قرن قبيالد هذا سكو waxa weeye waaba ka sii darto baarbay la baxdayba oo haday ka sii dartay xagay foodo ku haysaa tolow adeer waa ruro way ka sii darnay waxayna foodo ku haysaa oo ay daaran tahay waxa la isku dilayaa siyaasad iyo xuduud beenaad gacan ku samaysa oo qabiilaysan oo dadka lagu ibtileeyay baa la isku dilayaa asalkiisuna waa fiilo diiran oo shisheeye keenay wariyada Soomaaliya horta kama gabowdo miya sheekada anaale dhulku waa isku mid woonana deeqaaye maxay tahay sheekadan anaale iyo anaale waraadahay aniga waxaan leeyahay Soomaali ayadoo dhan baa 10 milyan ah dhulkeedii wax daga iyo wax beerihi tabcaday laadahay inta yare haraaga oo hartay yaan la dabar tirin dagaal wiilku ma dhashee mustaqbalka dhalinyarada yaan lagu ciyaarin Soomaaliyey iska joojiye dagaalka abar walaga taga tigaad waa lagu furaa colaad waa lagu tirmaa islaax waa lagu tarmaa tacliin waa lagu koraa dhig baa tir lagu ceshaa talana adiga ku nool هذه كلا وحن لها طلع يا رير هبلا هدي عدي ميل كتجين انت ترعس للي يرى ضلكان وحو تري لها تراب إيا إلا دقي هذه كلا وحن لها تهريب أيقو كتير انت لغا توريدون انت كتلو دايو مركو تاقبي علالة تكوه سحرها كعوري طلع يا رير هبلا هدي عدي ميل كتجين سومالاي ودا تشدا او ودا تشدا ككعتو سو hurdada Soomaaliya wada tashada waryaaya iskuma war waasaad u tiraahdeen dagaal waxa la yiri inan kuma dhashay inan baa ku dhinta islaan xalanin lahaydna maanta asay bay qaadaa marka waxaan idin leeyahay arinta waxa idin ku raacay oo jawaab cad ka bixiyo ka dhiidiyay qayb kamid ah ciidamada qalabka sida oo la rabay in lagu dharbaaxo walaalahood kale oo ayaguna kamid ah ciidamada qalabka sida oo fiito saari fiito aniga ku fahmay oo ma waxaad ka wadaa ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababarayay xuduud beenaadka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya si ay mijaha u xaabiyaan qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed looguna barakiciyo dadka reegado oo soo dhiibay oo walaalood yiri la diriramayna kuwaasaad ka wadaa war waxaan ka wadaa geesiyaashaas qaran oo xalaash ah oo fahmay daminka loo wado ayaga iyo dadka Soomaaliyeedba kuwaasan ka wada war ciidanku ma ahayn ciidan cusub oo iminka la tababaray waxay ahaayeen ciidan qaran oo la khalday oo dhinaca Kenya la geeyay si ay u soo weeraraan ciidanka qaranka federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa balad xaawo iyaguna way diideen oo wayse soo dhiibeen waana niman kudayasho mudan waliba waxa ku marxaatiya waxaan maqlay oo aan ku qirooday saraakiishii meesha joogtay qaar kamid ah hadaladii ay ku hadleen oo ii duuban dhagaysa bal waatani doraato aanoo u dhaartay dalkiiyo diintiiyo dadkayga dirayskii qaran ku jooga shacbiga u dabaanad qaaday xaqooda inaan difaaco kuukaayo ku daami maayo difoose ahaani maayo danaysta ilaalin maayo Soomaali ku duuli maayo waxaan ogolayn damiirka aniga dawladnima ideeqda hankiyo isku duubnideena عشق نبي صلى الله عليه واربل كور ورياه وركني مسرجالك عيدن كوتاه مس وعيدن كلفتركودي بو كميدها الله يا ويلش الصوماليات كاسو كلا كودا دغ ما نغا قبلمي لهين كا هلا اي رادي ilaahay baan idinku dhaariyay ana waxaan kugu daraya isla xalada gabdhihii gobolka gada jooga saar bay tunteen saar waagar oo waxay lahaayeen gabdhaha ayaa kugu tabaco oo talaaliya kala haro
talaliya kala haro yaa ama la iga hormara hasha labada jecel labada bidixdoodbu waraabuhu ku gowracay noqotay gadeedii oo talow kuwa meesha ku haray ee weli cadab ku gabraaranaya miyaanay damiir lahayn walaashee kuwaana caqligooday qabaan ee si ku soo baxaanay falkood ku jiraan sababtoo ee dhalinyaro oo xabad inay feeraha u dhigato oo walaalkood lagu gemaayo jirta malaha cadowga diyaar u yihiin inay iska celiyaan laakiin dad oo islu uyka ah inay ka hortagaan ma jecle iska sugle u ko soo dumina waa arkeysaa oo dhahaya bis waa walaalihiina u imaani war waxaan idin weydiinayaa kowda bisha 3 sanad kasto caalamka waxaa loo aqoonsaday oo loo asteeyay inay tahay maalinta la dagaalanka midab kala soocaya isfaquuqa ee annaga haddaan Soomaali nahay maxaa nooga qorsheysan acuudi billah yaa anunku waa islaanahay oo isku hal midibaan nahay xeeyin waxa la kala faquuqay anunka shaqo ku baliin iya walaashe isfaquuq iyo cunsuri iyo midibta koor haddii Soomaalina unka badalnibe unkasnaga askumibe adduunkana qof kale ma u baaqoy anaka lasnoo sheego isfaquuq isku baabi'ini waa runtaa walaal annagoo isku diin ah oo isku af ah oo isku dhaqan ah oo isku diir ah ayaanu 700 oo sano isfaquuqaynay waa runteeda 700 oo sano waxaan ku soo jirnay hebel gabadhiisa lama guursado hebel wiilkiisa lama guursado reer hebel bar waaye oo mansab iyo xil weyn ma astaahilaan ayadoo loo sababaynayo oo lagu aanayhayo lagu yasaayo aqoonta iyo xirfadda farsamada ilaahay si adduunkana horumarka ku gaaray waaye hadday saas tahay culimadu maxay uga hadli waayeen culimada way ka hadlaan aayadaha iyo xadiista ay ku qoran yihiin waa noo fasiraan laakiin waxa ka dhiman inay noo bilaabaan oo ku dhaqmaan si aan ugu dayano wareedahaya waxaan idin leeyahay aniga hadda shiiqul kulli waan ka helay talow hadduu isoo doono isku reerna ma nihine ma la ii diidayaa waxaan ku idhi shuqul kulli hadduu ku soo doono waa lagu diidayaa laakiin adigu haddaad doonato cid ku diidi mayso marka wax weyn dhici mayaane adiguna qofka jecleed baad haysataa waa lagu dayrin iska dulqaado فقوقي فرحو مودالي فقوقي فرحو مودالي أنك فوق عنو في الكاس فقوقي فرحو مودالي أنك فوق عنو في الكاس فقوقي فرحو مودالي أنك فوق عنو في الكاس إيه وارنتي سو فرسما لاغو فانايو فرسما لاغو فانايو كفانا يا بفالحوما فرسما لاغو فانايو كفانا يا بفالحوما فرسما لاغو فانايو كفانا يا بفالحوما waxay isku maana tiri maskaxda waa lagu dhisaa madaxa waa lagu hagaa midigta waa lagu qabtaa mijaha waa lagu socdaa miskaha waa lagu kacaa margigu wuu caawiyaa hadday kala maqan yihiin maqsuud lama gaari karo midnimaduna waa sidaas wixiina marooriyo muraad gaariya dan lana ma yeelayno ku filan